dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacay Sharma Boy waa samaxay xanuunka halista ah ee laga helay Sharmaarka Cabdi Naasir bal sawirka naxdinta la xiriira xanuunka haleelay ayaa noqday mid dadka oo dhan ay ka murugoodeen assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh asxaabta qaaliga waxaad in la subax wanaagsan galab wanaagsan habeen wanaagsan wax kasta ku tahay wanaagsan adigoo faraxsan maalintaada tahay inaad muqaalkan siga daawadoonta iyo ku rajaynaya si aan la socoto abdeedkeena subscribe sar sidoo kale muqaalkan la galay si muqaalku u baahdo madan u gaaro waxa ka hadlaya arinta Sharma Boy oo dad badan ay isoo direen shalay ila darad oo aan islaha xaqiiqi waxa ka jira arintan masaxba mise waa arin been ah waxa la leeyahay ninkii Sharma Boy ahaa waxa ku dhacay cudurkaasina waxa la sheegay inuu yahay cudurkii corona ahaa waa laba maalmood ka hor laakiin waxa ugu soo hadlaya laba maalmood waxay tahay waxaan islahaa waa war magaalada ku jira been ah oo waxba aan ka jirin balse haddana waxa soo gaaday warkaasi inuu xaqiiqo yahay oo Sharma Boy xaaladiisa aad u liidato ilaahay caafiyo waa qof bilaadana Sharma Boy waxaan u soo karaa anaguna la mid yahay waxa la sheegay markaa inuu ku dhacay cudurka ku dhacay waa cudurka corona dad qaar waxay leeyihiin cudur kale ku dhacay balse arinta xaqiiqda ayaa waxay tahay inuu xanuunsan yahay isla markaasina oo isbitaal u yaalo bogga uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa wuxuu ku soo qoray asxaabiisa duceeyay cudurkii baa ay helay oo leega helay isbitaal ayaan ku jira mana filaynin ayuu dhahay dadka matiga dhamaatad way u duceynayaan dadka qaar koodna kaftan qoraal soo qorayaan xilliyadaas oo kale ma kaftan qofka marba hadii isbitaal uu yaalo misna uu ku leeyahay waray soo duceeya u duceeya ka dhaafa ereyda qaar kood Sharma Boy dabcan waa bilaadnaa oo la mid ah cudurkan corona wali ma istaagin wali waa u socdaa still magaalada uu ku jira waa u socdaa wali isaga Mareykanka wali kama soo tagin hadaa qaldanayn Mareykanka wali waa ku socdaa aad buu u socdaa marka aad fiiriso meelaha Mareykanka Europe taas cudurkaas sidoo Afrika ku yahay they not same different u dhaxayso meelaha wali si xoogan u socdaa Afrika soo ku istaagay warbixin ku diyaariyay Shafiic Shafiino baleed daawada bal sawirka naxdinta leh la xiriira xanuunka haleelay ayaa noqday mid dadka oo dhan ay ka murugoodeen Sharma ayaa bartiisa Snapchat-ka ku sheegay in laga helay xanuunka COVID-19 isagoo aan xitaa ka warheynin una muuqday mid caafimaad qaba oo howlihiisa kalena iska sii wata Sharma ayaa la dhigay isbitaalka sida sawirka iyo qoraalkaba ka muuqata waxaanu aad u leeyahay daran yahay xanuunkan oo gaarsiiyay heer isbitaalka la dhigo oo karantiil laga dhigo warkan ayaa noqday mid aan dhagaha u wanaagsanayn Allaah caafimaad taamahan siiyay ayaan leenahay Sharma Boy isaga iyo intii muslimiin ayaa xanuunsan Allaah ayaan uga baryayna in caafimaad degdeg ah ugu beddelo xanuunkooda sabirkan aan u jeedaan sabir hore ma aha ee waa sabir haatan laga soo qaaday maadaama uu haatan isbitaal jiifo cudurkiina uu ku dhacay marka sabirkan waa sabir hadda ah oo ka turjumaya Sharma Boy xaaladda saxda uu haatan ku sugan yahay Sharmaarka Cabdi Naasir oo si dhab ah loogu garan og yahay Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta daad yar ee loogu jecel yahay Soomaalida marka ay tagto indhaha loo raariciyo heesaha raabka ah Sharma Boy ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku noolaa ariga Mareykanka waxaana uu halkaasii u tagay inuu show ku soo qabto sidoo kale arrimo dalxiis ayuu halkaasii u sii joogaa bilowga dad badan ayaa ka dhalatay safarkiisii Amerika ilaa Djibouti tan iyo markii show aad u heersareeyo uu ku qabtay masraxyada Mareykanka wuxuu u muuqday mid ka gaabsaday inuu baraha bulshada si weyn uga soo muuqdo dadku waxay isla dhexmaraan Sharma Boy waxa uu soo wado iyo wabiga yaweyn waxaana ay taageerayaashiisa filayaan wax ka badan ismuujin si uu wali u sii shito masraxyada Amerika bal sawirka naxdinta leh la xiriira xanuunka haleelay ayaa noqday mid dadka oo dhan ay ka murugoodeen Sharmaarka Cabdi Naasir oo si dhab ah loogu garan og yahay Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta daad yar ee loogu jecel yahay Soomaalida marka ay tagto indhaha loo raariciyo heesaha raabka ah Sharma Boy ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku noolaa ariga Mareykanka waxaana uu halkaasii u tagay inuu show ku soo qabto sidoo kale arrimo dalxiis ayuu halkaasii u sii joogaa bilowga dad badan ayaa ka dhalatay safarkiisii Amerika ilaa Djibouti tan iyo markii show aad u heersareeyo uu ku qabtay masraxyada Mareykanka wuxuu u muuqday mid ka gaabsaday inuu baraha bulshada si weyn uga soo muuqdo dadku waxay isla dhexmaraan Sharma Boy waxa uu soo wado iyo wabiga yaweyn waxaana ay taageerayaashiisa filayaan wax ka badan ismuujin si uu wali u sii shito masraxyada Amerika bal sawirka naxdinta leh la xiriira xanuunka haleelay ayaa noqday mid dadka oo dhan ay ka murugoodeen Sharma
ayaa bartiisii Snapchat-ka ku shaaciyay in laga helay xanuunka COVID-19 isagoo aan xitaa ka warheynin una muuqday mid caafimaad qaba oo howlihiisa kalena iska sii wata. Sharma ayaa la dhigay isbitaalka sida sawirka iyo qoraalkaba ka muuqata. Waxaanu aad u leel daran yahay xanuunkan oo gaarsiiyay heer isbitaalka la dhigo oo karantiil laga dhigo. Warkan ayaan noqday midan dhagaha u wanaagsanayn. Allaah caafimaad taamahan siiya ayaan leenahay Sharma Boy isaga iyo intii muslimiin ayaa xanuunsan. Allaah ayaan uga baryaynaa in caafimaad degdeg ugu beddelo xanuunkooda. Instagram-ka uu soo dhigay xanuunkiisa waa Instagram-kiisa saxda ah. Sidoo kale Facebook uu soo dhigay xanuunkiisa waa Facebook page-kiisa saxda ah. Oo waxyaabo laga been abuurtay oo Facebook-i ku qalaabanayaan iyo waxyaabaha maaha. Marka Sharma halo kaco halo istaago hal dhaho Ilaahay ha caafiyo qof kasta ducada uu ka baqeelin Ilaahay caafimaadka siiyo cudurkan waa cudur daran cudur la yareysan karo oo la yasi karo maaha marka walaalkeena loo duceeyo bilaadan walaalku waxaan u soo kara waxba ku dhici kara comment waxa dad ugu soo qoraya erayo kaftan ah oo dhayaan Sharma heesabil ku dhufo hees lagu caafimaade ninka loo duceeyo Soomaalidu waa iska dibadeysa ogtiin comment kasta erayo foodi ku soo qoraayaan xilliga kaftamaa xilina lama kaftamo xilli kasta kafta kama furno qofka hadii marba waxa nuusan yahay oo marba sariir uu saaran yahay uuna dhahay war ii soo duceeyay ya kafta ma galo wiili mareek ku sugan Sharma Afrika kuma soo laaban inuu Mareykanka degi doono ayay u badan tahay maadaama Mareykanka la sheegay in leen loo geedo halkaas la geeyay Mareykanka markii hore show uma tagin kan kaliya ee wuxuu u tagay sidoo kale deegaan ahaan waa u tagay Sharmaarka Cabdi Nasir oo si dhab ah loogu garan og yahay Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta daad yar ee lagu jecel yahay Soomaalida marka ay tagto in dhagaha loo raariciyo heesaha raabka ah Sharma Boy ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku noolaa ariga Mareykanka waxaana uu halkaas u tagay inuu show ku soo qabto sidoo kale arrimo dalxiis ayuu halkaas u sii joogaa bilowga dad badan ayaa ka dhalatay safarkiisii Amerika ilaa Djibouti tan iyo markii show aad u heersareeyo uu ku qabtay masraxyada Mareykanka wuxuu u muuqday mid ka gaabsaday inuu baraha bulshada si weyn uga soo muuqdo dadku waxay isla dhexmaraan Sharma Boy waxa uu soo wado iyo wabiga yaweyn waxaana ay taageerayaashiisa filayaan wax ka badan ismuujin si uu wali u sii shito masraxyada Amerika bal sawirka naxdinta la xiriira xanuunka haleelay ayaa noqday mid dadka oo dhan ay ka murugoodeen Sharma ayaa bartiisii Snapchat-ka ku shaaciyay in laga helay xanuunka COVID-19 isagoo aan xitaa ka warheynin una muuqday mid caafimaad qaba oo howlihiisa kalena iska sii wata Sharma ayaa la dhigay isbitaalka sida sawirka iyo qoraalkaba ka muuqata waxaanu aad u leel daran yahay xanuunkan oo gaarsiiyay heer isbitaalka la dhigo marka waxaanu barana muuqaalka muuqaalkiisa xiga ducada waxa geeyna bye bye